xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaafidka ee kulmiye oo maanta soo gaaray magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheed ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray goobo tiro badan oo ay ka socotay diiwaangelinta kaadh qaadashadu waxaana ay mas-uuliyiintu goobahaasi warbixin kaga dhageysanayeen gudoomiye goobeedyada komishanka qaranka ee iyagu halkaasi ku sugnaa waxaa sidoo kale way wufdeen halkaasi warbixin ka siiyay gudoomiyaha gobolka Daadmadheed Nuur Cismaan Guuleed iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka. Diiwaangelintu 46 goobood baa laga bilaabay, 46 goobooda si fiican bay u socdaan, wax barbaleemana weli amba dhibaato laga soo sheegayna ma jiro. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin haddaan la soo booqateen. Diiwaangelinti oo soconaysa sida uu bare saab ku sheegayna, diiwaangelinti way socotaa, wax dhibina ma jirto, meesha idin waa nabadgelyo. Wixii hore haysteen way wixii dambe wada qaadanayeen tuulo walba. Wasiirada iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga labaad waxay u socdaan siday u socoto diiwaangelintu iyo dadku inay qaataan kaadh. Waxaan leenahay shacabku ha qaataan kaadh. Kaadhku waa maanta ciddii aynu dooranaynay ee waxinoo taraysay, waxinoo qabanaysay, aynu ku kala saaraynay weeyaan. Waxaa iyaguna halkaasi faahfaahin ka bixiyay safarkooda iyo kormeerkan ay ku marayaan goobaha diiwaangelinta. Wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta Cabdiwali Sheikh Cali Suufi, xanaanada xoolaha Siciid Tulub Maxamed, iyo waliba xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Maanta ay tahay maalinta saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaan joognaa gobolka Daadmadheed, caasimadiisa Oodweyne, anagoo kormeerayna qaabka u socota diiwaangelintu. Ilaa intaan soo aragnay imika si fiican baa u socotaa, wax dhibaatay ma jirin. Dadkuna si nabad ay u gelayeen, iyagoo waliba ilaalinaya nidaamka iyo maaragtay iyo kala dambeynta. Waxa kale iyaduna in la xusaa shaqaalaha komishanka qaran ee doorashada iyaguna si fiican ba hawshooda wateen. Maalinta hadhay un iyo maanta gelinka dambeynta ka hadhay inay dadku isdiiwaangeliyaan baa loo baahan yahay. Koley degmooyinka iyo gobollada waxay ku tartamayaan waa cududda codka, marka qof kasto fursad u helaya inuu isdiiwaangeliyo weeye. Guud ahaan dhammaanteen ba ilaahay baynu mahad celinaynaa. Nimcooyinkan iyo nabaddan aynu dhammaanba dalkeenna isaga goosheyno ilaa shalay, tog dheer, saraar, sanaag iyo Oodweyne intaba waanu runtiisu soo marray saacado kooban. Taa ilaahay baynu ugu mahad celinayna. Ilaa intaan soo marray sidii horeba loogu sheegay, si wacanba diiwaangelintu socotaa. Wax cillado qalabkaana looma sheegin, wax cillado xaggana amnigaana looma sheegin, wax isqabaqabsi iyo dhibana looma sheegin. Si wacan bay u socotaa ilaa had. Waxaa qudhaannu idinku dhiirigelinaynaana waxa weeye diiwaangelintu waxa weeyaan wixii aad ku dooranaysay dadka ku xukumaya iyo kaadh qaadashadu. Goodho waa cabataan, kii aan wataa caynkana kanaa sidana. Waxa weeyaan haddana idin kaararka maanta qaadan, ninkaa jeceshiina isleedin horumar buu idin keenayaa. Ma dooran kartaan? Madaxweyneyaal baad dooranaysaan, baarlamaan baad dooranaysaan, local baad dooranaysaan. Siday u soo baxaan dadka fiican ayaa doonaysaan inaad soo saartaan. Qof waliba waynu kaarkiisa qaataa. Muuse Saleban Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.